وحبو مري لابري ريغ برامي ميسانيو دو كتري هوشي سهول ما تبي هذا لابري ريغ لمت كاها بور مي هرجيسا ودمستر من حل هوري هوشو دو لدمي كي برعيا عنا يا هايستا حبو مري حقا يها قرب كارلين يرادا حسبك معارض كاي ودني عبد القادر اسماعيل احمد او ربعين تاكلها لي برعو ايا نصيب دارا كتل مامي مصق ماسق ايا نصي لغو سميي هانتيدي لغو تلقالي ان لغو ديسو لابري ريغ برعو waxaa arinta dusha u saaray dhalishada wasaaradda waxbarashada Soomaaliland iyo shirkadii qaatay qadaraaska waxaana ugu baaqay inay ka jawaabaan eedeymaha loo jeedinayo ee Ramadaan Kariim ee maanta waxaan doonayaa inaan ka hadlo ee library-ga Burco ee sidoo kale ognahay library-ga Burco waxa weeyaan waxa la dhagax dhigay 2022kii oo bilkiisa la bixiyay wasaaradda waxbarashada bixisay ee miisaaniyadii ee sanadkaas ku jiray waxaan ognahay laamka wax Alla wax laga qabtay wax gudoodii roof la faarfaaray mooyana wax shaqo ah oo imka ka socoto oo library-ga labada sano ka soo wareegtay ma jirto waxaan la soconayn lacagta loogu talagalay miisaaniyada 3 milyan oo ka imaneysay wasaaradda waxbarashada oo ku jiray heerkeeda ku jiray budget-keeda iyo contribution-ka reebur oo loogu talagalay iyo dawladda hoose oo qayb ka ahayd ilaa imka library-ga Burco waxa weeye wax dhulka waa la siiyo khayraad halkii khayraad Burco ahayd de way iska xiran tahay waxa weeye wax shaqo ka socda ma jiro marka reer Burco wax isweydiinayaan oo wax weeye maanta dhalinyaradii ka hadashay ee hawshan ee baraaruga sameeyay anigu waxaan balayeynaa baraaruga sameeyay waxa la isweydiinayaa war habu maray library-ga Burco mee miisaaniyadu ku jiray hawshiisa hawl dhamaatay ee library-da lamid ka ahaa ee booramiyaha Hargeysa way dhameystirmeen xilli hore hawshoodii la dhameeyay kii burcaya cunaya haysta xagu maray su'aasha reer Burco isweydiisa waa taa waxaan kala ognahay oo la yidhi qandaraaska cid la siiyay waa la garanayo waa nin xilibaan ka tirsan xilibaanada Jamhuuriyadda Soomaaliland xilibaanka de laba goraalaba imanka waa loo weydiinayaa laba goraalaba waxa weeyaan mar waa 15kii xilibaan ee gobolka laga soo doortay ku jira oo wax weeye isaga lix jala gaar ah ka saaran oo miisaaniyadda qaranka waxa ugu jira cida xukuumadda ku dabagalaysa ee shacabka reer Burco u doortay waa isaga kala wax weeyaan xilibaanku deer xilibaankii qandaraaska qaatay weeyaan oo shirkadiisa qaatay taasna de waxa ahayd inuu lix jalada hore iyo tan interestka gaarka ah ee xilibaanku qaatay inuu ku dabagalay isaguna laba goraalada xilibaanku marnaba kama gaban karo hawsha inuu ka jawaabo ma waa shirkadiisa iyo deesaga laga sugeeyay inay fulinta keento taana xaq baa lagu leeyahay la weydiinaya waxaan kale laakiin waxaan cambaareynaynaa wax aad u foolxun ah oo wax aad looga yaqaysoodaa in xukuumadan gobolkeedu maanta si dhacayo ee casaliiqa joogta inay dawladnimadii iyo maamulkii guud ahaanba macna tirtay oo waxa weeye waxaad arkaysaa mar walba lagu sheegayaa dhigaheena ku batay xilibaan baa qandaraas la siiyay baalkiiba waxaan la siiyay xilibaanadu waxaan u dooranay waxa weeye waa representatives oo waa matalayaal bulsho in dadka xukuumadda ku daba galaan baahiyaha deegaamada laga soo doortay waxay u tarayaan marka xilibaankii markuu qandaraas qoto noqdo ama qandaraas riyado shacabkii maxaa u dana xilibaankiina marka qandaraas lagu mashquuliyo xukuumadda lama xisaabtami karo xukuumaddana xilibaanka lama xisaabtami karo marka xilibaanada u janjeera xagga xukuumadda waxa aad ugu badan maqlaa timir bay qaateen mashruucan kale qaateen mashruuc dhismaha halkaas ay qaateen oo wax aad lagu yaqaan soo dowladnimada ceeb ku ah oo check and balance ki ceeb ku ah oo institutions ki kala duwanaa ceeb ku ah marka waxaan leenahay arrinka waxaan cambaareynaa oo fool xumo oo waxa weeyaan waa muuna disheen oo qarankii oo dhanba tuunka ka qaadeen waan ogeyn ciidankii halka mariseen marka maamul xumada ku gadaaman kulmiye ayay macneynaysaa in Cali Bile maalintaas waa ki faagfaagay isaguna laba sano ka hor ayuu faagfaagay halkii khayriyadda Burco laga dhawaaqay wariyadu xaal xaalistii wax kale u soo raaca hawo yaraatay ma jirto hawshan ka harimayno library-ga Burco ilaa meel lagu sheego xilibaanka iyo xukuumadda cid laga doonayay inay hawshan meel ku sumadaa ay sheegaan waa xukuumadda kulmiye iyo wasaaradda waxbarashada iyo xilibaanka qandaraaska la siiyay marka hawsha ka harimayno baraaruga waa la wadayaa waa laga hadlayaa maalmada ma ka hadlaynaa ilaa inta hawsha ay meel ku cadaanayso ama reer Burco ogaanayso wuxuudii la cunay ama waxa weeyaan in wax dawo maqan yihiin oo wax laabay yihiin Axmed Maxamuud Ibraahim Boqore CBA TV Burco ما شاء الله سودو هذا لجان قاد شركة تلسوم محمل وحي كود دياريسي
أديك إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سكلا قوله هين وغوتشي وإيشا بليك تيدا انتو سو قد لنايو هذا البقم هاقر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كنا داوا ورركا عيارها إيو أونلين جيميسكا هادبا محمل سوق الشقوري قاقا حفيز قاقا إيو قوبتا دا شقو فضلا نقال السوحيدي نمبركا قابن 121